gabadhii u doonayd Jamaal Khashoggi ee lagu dilay safaaradda Saudiga Istanbul ayaa BBC-da u sheegtay sida ay u adag tahay in ay ka samirto dilkiisii. Hatesha Jangez waxa ay tiri in cid kasta oo ku lug lahayd dilkiisii la horkeeno cadaaladda. Tani waxay ahayd dhacdo qeyro caadi ah. Cid walba oo ka mid ah dadka amarka bixiyey, kuwa geystay dembigan iyo cid walba oo mas'uul ka ahayd dilkan. Waa in lala xisaabtamaa. Dabcan, waa inuu jiraa qof bixiyay amarka lagu dilay, balse waxaan doonaynaa in cid walba oo ku lug lahayd kan ugu sarreeya ilaa iyo kan ugu hooseeya in cadaaladda la horkeeno. Sacuudigu waa uu aqbalay dilka Jamaal Khashoggi. Marka, maxaad ka rajaynaysaa haatan Turkiga, beesha caalamka, UK, US iyo midowga Yurub? Ben bu konuda hükümetin beklenti noktasında sorduğunuz için söylüyorum. Turkiga waxa uu wadaa baaritaan qoto dheer, taasi oo aan ku qanacsannahay. Siyaasiyan, garsoor ahaan iyo warbaahin ahaanba waxa ay sameeyeen wax walba oo ay awoodeen. Beesha caalamka, midowga Yurub, Britain iyo Mareykanka waa inay taageeraan Turkiga. Tani ma ahan arrin siyaasadeed. Tani ma ahan wax Turkiga uu dusha saaranayo. Turkigu waa inuusan cidla dareemin. Ugu dambeyntii, tani waa dhibaato weyn markii laga eego dhanka bani'aadanimada. Netice itibariyle bu aynı zamanda bir insani yönü olan çok önemli bir kriz. Waxaad ahayd gabadha u doonan iyo qofkii ugu dambeeyey ee arko xilligii uu noolaa. Marka, sideed uga soo bogsatay xaaladdaasi? Waxa ay ahayd naxdin aad u weyn. Waxaan ula jeedaa, waxaan u diyaar garownay inaan si degdeg ah u aqalgalno. Kadibna hal maalin ayaa waxani dhaceen. Waxa aanan la kulmay naxdintaas. Waxa uu galay qunsuliyadda balse kama uusan soo noqon. Isma aynan macsalaamayn. Marka uu qof dhimanayo, waxaa laga arkaa calaamadaha dhimashadooda. Taasi halkan kama dhicin. Ma aynan arkin. Ma garanayno waxa ku dhacay. Qunsuliyadda Sacuudiga ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday dhimashadiisii. Weligay kama rajo dhigin inuu nool yahay. Balse maalintaas aad ayaan u niyad jabay. Ugu yaraan waxa uu yeeshay qof uu jeclaaday gabagabadii noloshiisa. Waxaa laga yaabaa in taasi ay ku soo dhacday daqiiqadihii ugu dambeeyay noloshiisa. Taasi ayaana ku laabqabowsadaa. Thank you.